wasiirada wasaaradaha warfaafinta iyo ganacsiga ayaa xil kale kala wareegay oo horeynta waxaa xil kale kala wareegay wasiirka hore ee wasaaradda warfaafinta iyo tiknoolajiyada isgaarsiinta dowlad goboleedka Soomaalida Jubbaland iyo isla wasiirka cusub ee wasaaradda loo magacaabay waxaan oo horeyntii marasha xil wareejinta ka hadlay wasiirka hore ee wasaaradda warfaafinta iyo tiknoolajiyada isgaarsiinta dowlad goboleedka Soomaalida Jubbaland Cabdinuur Cali Aadan oo xilka ku wareejinayay wasiirka cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda warfaafinta iyo tiknoolajiyada Cabdi Salaam waxaan mudan madaxweynaha maanta aan ku wareejinayaa xilki wasiirka loo magacaabay waxa kale halkan jooga runtii aad ugu faraxsanahay agaasimaha guud ee agaasimaha waaxidyada haday noqon lahayd agaasimaha TV-ga idaacaddi agaasimaha waaxidyada oo fasaayada wasaaradda shaqaalaheeda badankood way joogan inta tababarka uu socdo soo aragtay wasiir maana waxa sharaf ii ah maanta inaan xilka ku wareejiyo aniga maasha markii la magacaabay TV-na ma jirin idaacaddana qol yar waxay ka deganeyd Kaytu maanta la hadii alle ilmu cadeen waxa uu dhisantaasi casri ah oo ay u dhiseen dowlad goboleedyada dowlad federaalka idaacadooda maanta ay u dhiseen si ka casrisan waad arki doontaan qalabka la keenay magsirada iyo la keenay iyo xafiisyadana waa kii BBC da magsirka la keenay hadda waxa haysta waxa ka jira caalamka BBC da haysata waana horumar iyo dadaal Soomaali waxay tiraa far kaliya fool ma dhaqdo waxaan runtii helay shaqaale hufan oo aad iyo aad u dadaala had iyo jeer habeen iyo maalin u soo jeeda danta guud anigana booliska aan hoggaaminaya siyaasadda TV-ga waad aragtay waad arki doontaa maanta wuxuu la tartamayaa TV-da caalamka hay noqoto qalabayntiisa iyo barnaamijyadiisa iyo maxay ahayd iyo maamulkiisa soo dhisan yahay idaacaddana waa taa ku sheegay wasaaraddeena waa tana xarumo badan aan leenahay dhowr beeladan degannahay maadaama warfaafin isgaarsiin iyo tiknoolajiya nahay guri waxaa jira ay leedahay wasaaradda boostadii hore fankii suugaanta hadda sii degan agaasimaha waxa fankii suugaanta sii degan iyo fanaaniin iyo abwaano dowlad kama maaranta warfaafin haddaan lahayn haddana waaba shaqadayni waxaa sharaf ii ah maanta inaan kugu wareejiyo wasaarad dhisan adigana waxaan aaminsanahay in injineer aad tahay dhismihii guri gaarka ahayna wada qaadi lahaa naga dhimana in adiga dhisa doonta haddii ilaahay idhaaha waxaan si xushmad leh kugu wareejinayaa xilkii wasaaradda dokumentiga koowaad waa kana boobahayna waa taga doonaa waxaana sharaf ii ah in maanta aan xilka kugu wareejiyo shaqaale qiimo badan soomaaliyeed shaqeeyo anigu imtixaanka marka la qaaday nin ii soo bixi doona ma ogeen waxaa ilaahay igu manaystay rag wadaniin ah oo qaxooti wax kusoo bartay ciishan wadaninimada iyo dalnimadana ay ku dheehan tahay Jubbaland waxaana isla goobta ka hadlay wasiirka cusub ee xilka lagu wareejinayay injineer Cabdi Xuseen Maxamuud salaan kadib aad baan ugu faraxsanahay aaminaada ay madaxda dowladda Jubbaland ay aaminen ay ii doorteen inaan xilkan u qabto xilkan iyo mas-uuliyiin muddo dheer baan joogay waxaan umaleynaya markii ay ciidamadu soo galeen afar bilood bay iga soo reeyeen ilaa haddana waan joogay waana shaqaynayay ama mid voluntary aan qabto ama mid private aan qabto marka waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin waxaanan ilaahay ka baryayaa inuu xilkaasi ceeblaan igu asturo aanaan horumar iyo wixii aan ka qaban karo gaarsiiyo waa runtii Cabdinuur Mukhraati baan ka ahay raggii wadada soo maray ee hawl badan soo qabtay buu ahaa shaqooyinka meel hoose ka bilaabay wasaaradda waan ogeyn idinkuna Mukhraati baad ka ahaydeen alla waxaan ballan qaadayaa wasiir inaan meesha meel kasii sarreysa gaarsiiyo aad ku farxi doonto wiilashaadii wasaaraddaadii oo meel sare gaadhay madaxdayna waxaan leeyahay waad mahadsantihiin waxaana ugu dambeyntii munaasabadda xil wareejinta ka hadlay soona gabagabeeyey madaxa xirka lagu kala wareejinayay madaxweyne ku-xigeenka goboleed ee dowlad goboleedka Soomaalida Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan aad baad wasiir u mahadsan tahay xil wareejinta adiga iyo tiimkaada samayseen wasaaraddaanu mar haddii la yiraahdo warfaafin iyo tiknoolajiya isgaarsiin aqoon bay ku fadhidaa marka wax kasta oo laga qabtaa waa aqoon marka waa hubaa in dad xirfad u leh aqoontaasi ay maanta joogaan laakiin u baahan dhiirigelin iyo horumarin iyo hoggaan fiican oo u cadaala sameeya indhisahooda qorshayaashay la yimaadaan talada ay keenaan hoggaan dhegaysto haddii la helo raggan waa raggii aqoonyahanada ahaayo maanta berina dhaxalka hoggaan kale maantana Jubbaland wax weyn u qaban karo marka wasiir halkii aad haddeed qoriso dhiibka kala soo kulantay inaad ka sii jiidid inaad tixgelisid dadkii dhibka kusoo shaqaynayay aag kasta iyo xaalad kasta iyo deegaan kasta oo ay kasoo shaqaynayeen mudnaanta koowaad waxaa iska leh
تيمكي أدوتي متشغلة أسيوبي محمد جيلا حسن تلفشنغ عالمي جيستار مقال داكس مايو.